ismaamulkan wajir aan soo laabana adiga 3 sano ayaa xilkan haysa senator nimo maxaa ku qabsome oo xagga county ga ah waxbar hay dibka ka jiro waxa way aniga markii hore county ga masuulida county ga laga soo doortay aniga isku xisbiyana aha isku layna baane haye waxyaalo badan aan markii hore ku tashanay markii la soo galay aniga waxa la leeyahay derbiga fuula haye gees u jeesta meesha waxba kuma lihiin haye meeshan waxba kuma lihiin warjooga saan ma ahe saddexdan sano si jiidan ku jirnay labadii sano hore markiin hadal wadayaalan la soo dira war sidaan ma ahe waxay hagaajinaysaan waxyeelo war waddanka sidaan lagu moodi kare talo sheekada naga dhaafayad maxkamayaal dhibaato way si jireen Soomaaliya leeyahay aniga labadaynaba aniga gabanaaga sanadka uu reeyay maxkamadan ku jirnay anigii sanadka uu reeyay iga dhamaatay asagii kii labaad weli waa ku socday markii kaali wax sameeyay oo markii waxaan ka cabsanaa in ama lagu qabsada Soomaali waa taqaana adiga markii taadi ka baxdi maad anaga nagu tumani tiyaan ka cabsaneen marka labadii sano waa un isreebay waa aamusnay waxa oo meeshaan iiga socdo aniga maxaa la yiraahaa ixtiraamahan ma jirin waa iska dun qaatay waa aamusnay ka bacdi waa isu imaanay war talo laba sano waa dhammaatay maxaa samaynaa bal waa odayaalan fadhiisanay waa isweydiinay waxaa la yiri bal lix bilood tuqiyaan siino maadaama hadda unu sheekadii ay kasoo dhammaatay bal asagiina dhib badana haste sidii bal uu wax iskuga soo celcelin lahay siino waa ogolaanay laakiin waxay dhacday markii sheekadii intaas soo maray war talo maxaa dhacay maxaa samaynaa jidkaada maraa la yiri masaasa بس أنا شغلي ده قبصنا هو. أنا هو أنت هاس ساي أبلا بت إلى حد الوجو حرب بيجي حرب يا وضع ما دام أنا حفيز كيك شغل كلمة قف. لعقته وأنا دغال أجرة أو لعقتي سوري ده أو ناشونال ليفل. تينا قلبو حن ملاينا خير وجر وأخبر قبار أنت ليه هون مرني أنت قايل هون مر. لعقتي أن سوري هدي مركي أنت ما تو حال ربع إني تدويني وحال وقفت. meeshan saddex sano soo dhaaf wajeer wax oon ka sheegi karo ma leha waxaana la qabtay sheekadan oo bumbunis qaara ilmaha facebook iyo whatsapp lagu soo qoro caga eli iyo bijaal la qaada oo waxba aan ka jira beryahan waxyaalaan soo gelinaa hataa whatsapp formayaasha oo ninkan p a uu soo geliyo waxyaalihii waa hayni anaka war sidaanaad wadiina waxaan dhaafa lacagtii waddanka wax looga qaban lahay waxaan ba example khusina sanadkiin soo dhaafnay 1 billion 1.4 billion yaa lagu isticmaalay wax la yiraahdo spirit procurement spirit procurement waa sheeka lacagtii oo dhanba waxaa loo qaybi 3.5 3.6 3.7 ilaa 3.9 kulliba 4 million hoos ay ka jiraan macnaheedan waxaa waa quotation wax la yiraahdo saddex ruux aad leedahay khaaliya waxaan sida u qorta lacagihii hadii wadanka loo qaybin lahay oo hataa constituency ward loo qaybin lahay soddonkii ward waxaa tigi aa geli lahayd 1.4 waa maxaa la yiraahdaa waa 1.4 divided by 30 waxaa way meeshii waxay kusoo dhawaanaysaa ilaa 300 million iyo ka badan berigii hore markaan wareeganayni waxaan campaignki waxaan anaga wadnay sheeko la yiraah World Development Fund World walba ini la sii 25 million sanad walba sanadkii hore yaa la qaybiyey tii waxay soo gaatay ilaa haddaan tii lacagtii la bixin la'ya maadaama lacagihii markii adi shaqo lagu siiyo shaqadii markaad soo samaysid markaad samaysay waxaa loo diraa Nairobi xafiiska control of budget loo diraa waxaa leeyahay dadkan shaqay qabteen 400 million wey 500 million wey lacagtii soo dira lacagtii waa fiirinaya in shaqadii waxay loo soo diri lacagtii waa soo diray lacagtii markii lasoo diro accountigii dadkii shaqada sameeyey ma gelayso waxay soo geli accountigii guud accountigii markay soo gasho kuwii magacyoodii la diri geesaa loo dhigaa faylkii iyo magacyo dhanba boqsaa lagu tuura xaggaa lagu tuura kuwa kale cusub yaa lacagtii la siina waa sheeka
oo gardare ah oona dib wadanka u keento hadda dibka oo maxaa leeyahay bandin bilka oo inta soo bilyan waxaan u qabno waata dad aan shaqaysanna lacagti cuna ala sina waa haaran waa wax adduunka ka jirin waa iligo laakiin nasib darro waxay noqotay lacagti oo laga qaaday meeshan bedelkii dadkii lahay oo xaq u lahay la sin lahay dad kala bribe lagu sameeyna dad kali laaluusha lagu bixina bal adiga laaluush maxaa ku geystay tol qaadi oo xaq ku lahay oo lacagti iska lahay oo adigii ku soo dhisi maasiisid lacagtooda marka dhibkaan aan ugu haystaa countiga dhibkaasna dhib yar ma aha aniga go-aan waxaan ku gaari inay wax dambi oo sheeko oo aan jirin intii oo sharci ah waa isla maraynaa ayaka lacagtii ha dhiibaanu annaa shaqadaydii waa hadal wajeerna waa ka hadla baarlamaankana waa ka hadla xafiisyahan kali oo maxaa la yidhaahdaa oo dadweynaha inay u shaqeeyaan la rabo oo lacagihii meelihii xunay maraan inay shaqo ka qabtaan la rabo ayaka naftood waa socda auditor general report uu soo qora anti-corruption shaqada inay qabtaan la rabaan ma qaban hayaan DCI inay shaqo qabtaan la rabaan ma qaban hayaan maxaa la yidhaahaa controller of budgetka dhibkii waa u jeedaane waxba ma qaban hayaan hata xafiiska treasurer oo treasury cabinet secretary-ga shaqadii inuu qabtaan la rabo shaqadii ma qaban hayaan marka waxaan u malaynaa mar dhow inay iska daba imaan doono lamahaas oo dhan aa sheegtay ESCC iyo DCI dibliba xafiiska controller of budget dhammaantood maxay sababta maxay tahay shaqadan loo qabanayo waxay sabab aan loo qabanaynin waa dhibaa meesha ka jiraa wey marka dhibaatadii waddanka kenya haysatay oo meel walba ka haysata oo corruptionkii yaa meelba ku jiraa wixii inta ka socdaa meelba ka socdaa marka anigooba farta ruuxadda sidaan iyo sidaan aan ku lahayn dhibkaas waa jiraa ayagana waa ay kawar qabaan waana loo sheegay waana maxaa la yidhaha wixii hadda ka dambeeyana countigii intiin ka hadli karin waa ka hadalnay waxna waa qaban layihin ayagaanba gelaynaa mar dhow adaa mahadsan tahay mr senator dhanka kale xafiiskaada shaqada loo igmado waa inuu dhaqaalaha ilaaliyo welina waxaa leedahay dhaqaalihii waa la cunayaa si qaldana loo isticmaalayaa waqtigiina u dhammaaday goorme waxa kama rabta maya mid aan kuu sheego aniga dhaqaalaha ilaalis maa shaqadayda inin wax ka sheego wey haddii dhaqaalihii si xun loo isticmaalo waa inaan sheegaa xafiiska senataga oversightiga la sheego waa hadal shaqo kaloon qabno anaka male haddii la yidhaaho dhibkii dhibkaanaa jira countigii horta waxa weye oversightiga waa anaga waxaa nahaa second level secondary ayaa la yidhaha first oversight waxaa iskale county assembly county assembly waa dadka laga soo doortay degmada wajeer oo maxaa la yidhaha soddon oo laga soo doortay woodyaasha iyo intaasoo kale sideed iyo maxaa la yidhaha waa afartan iyo sideed aan umalayna oo maxaa la yidhaha lasoo maxaa iyaga lagu magacaabay mas-uuliyadda ayakay saaranta waxayna u joogaan meeshaan inay sheekadii dhibkii dhacu oo ninkii shaqo ku leh maxaa la county assembly maa the ceecs the chief officers inay sheekada markay haleeyaan shaqada ka saaraan waa yeeli karaan awooday u qabaan inay maxaa la yidhaahaa camba maxaa garaaxaan awooday u qabaan inay shaqada laga joojiyo awooday u qabaan hadday ku shaqadoodii kasoo baxi waayaan waxay awood u qabaan inay governor-ga shaqada ka joojiyaan oo impeachment ku qaadaan ya ayagii shaqadoodii horta number one kasoo baxi waaye marka ayagii waana waayn kawar qabaan shaqadoodii waay og yihiin laakiin waxaan uu sheegaa reer wajaar number one dadka la eeda haddii wajaar lacagtii ka dhuntay iyo sidii si xun loo isticmaalahay oon anagoo dhan ogno haddaa ma ah waa dhuntaa lacagta si xunaa loo isticmaalahay wajaar saa u taali waa ujeedna county assembly members aniga waxaan arki haya maalin hore kastoo ay maalin hore wax yar inay isrigeeyeen laakiin waa inay balaashiin waa soo baxeen haddana waa buuqeena waxaan samaynaynaa yireen budgetkan gadaal udhigayna saana wax yeelayna dad mas-uuliyiinta ka mid ah oon maalin la hadlay wuxuu igu yidhi budgetkan ma marinayno anooba magacaan sheegaynin ma marinayno ilaa maxaa la yidhaahaa committee jirtay oo la hagaajiyey oo sheekada lacagahan maqan bandin bills ad committee ilaa sheekadoodii laga hadlo
ريبوتكي كانت انتي لقيوي وحا ليقش آن مغلي إني مركي لكين ريبوتكي لطوري وحا هو كان واسوعلين إني واحد لسوعلين اسكنافة ميش الغطورة ميش الغطورة صدق مغيه وانا ودماتي باجد كين وامريين باجد كين وامريين مركا حداين مريين وحير هدين لعبته وانا لقي بيا ايتما اسباجدا سمايني ناسان وحبك مجران يعني وحان امين سنة وحي اني افق حال لومعي وحي خلال الله شاي ورع مهاي واكبر سوغينا هدنا وحي ايقو بالربو غان اركي دونا سوامسي اغلق برلمانكا ومد جوكته مربل بنا صول لابتا سوارك تارنتاس ايو علي أغلق برلمانك وسوى جير حلي بانا دا موكيلة دا قولها وسوى جير مرول بأسخة غبسي هو دا وامد جوكتاه والله نصيب درع أنا هدا تا أيجي وحوين كشيغة ماليه ما دا مسؤولة دي أيغي سارنتا شغضو دي وحام كوشيغ خراهم شغضو دي إني قبسا واعي أيكا مركا شغضو دا صو قبصدان يعني أنك نسو آدي لهت سنة دانا مركا كبعد اونان اكشن قادي كرنا انك سنه اهان انغه واخ كليي اون سمين كرو ان شركتي خبو قوي بوقينا وا ودا وانا هادلا سدين بري افكان فرنا اودي او حتى واخ كلي لي مشيغي واخ ولبا هلا شيغو لكن انغي شقديدي وا ان ان شيغا ديب كو جير كجر وانا شيغا وانا ودا ميلنا وا غارسين دونا غبرادنا حتى وانو ييرني سنه اهان بشان صوص عطو تارق سدل على الغربة انتا صوت جيرالو انتي جيروات دونتي مر واجه الناس لها مر سانا خجرتا حد وحان وشيغا قبر على سفرتار هدو اماوه نبكي قارو امودد ايدي ايه مر هو ايناس اماذا سند كي اماذا هدو دنبي قبو هدو دنبي اقام انو دنبي اقام انها عدست العقد السنة اللي استعمال سند خلق وشيغو هدو اماوه أنا خلاص وحين وشغلي قبلها ما قبصرين. أهجك هذا ما سنتهاي دقي ساعة أنا تعلم. هاي سنة محا قبلها أول تشنين. غيره وما سنتها وحوي تلاقي تنا اللي جوها استوي وسد أحسن أنت خم غنادي. أنت أصلا تلا إسكودة أي تلا واقعيني نصيب درة ماشي نلالت شد مجهو وانين كليجيس عنا إيه وكليجيس إنس أرض ربو تلقينا ونو حقبت عن ربين وحبوق إياه خير واتاس. هذا هرنا وحان أشياء نك اللي يرادو علىس إني بقول إيه قنطن مليون أو العقد كيني أو كونت إسلامي أو دولة دار هوسا أو ما الله دقي العقد تي سدي الجهل اللي هو أنا اللي قطرة كلام مركا هذيك ما دام أو ترى لامبيب تاو لامبيب أنا ما هاي كترسن تما محلي وكبري مسي ورفرار تي تهو قاوم ترب كذا وشجع أنا وأرضينا دا يعني أبار جرتوا خبر قبنا محل دولة هوسنا وشجع كذا وكلنا حجرنا إلى محل أريلانس يو دروت مانجمنتية وهي خشغل هاي شجع كذا ووضنا مدح عفيس كم مدح وينا هالشجع كذا ووضنا لكن مدان خري أو قاوم تجا كان ماشان طلا وكذا انت وحان ديك عطنا مركا هذين كان ينتج رومين سوق عتينه مقالة السوق الشين وطبوقي جيس كجشين وحقيني فلستين أنا قربان إذنها أنت هنا فوق قدرة واحد جا هذا ما سنت هاي دقيس تها كله هلاو شرف ده ESCC أيق هونغ مي قاتل ما يتاو حال ده هي أصلا هو إسكوجي وحي تاو أفكي أني وحب عليه السجن يا ماشان وحوى يدكي لعقتي وضن كي إني القاضن هاي ووجي ذا بقول جراي ماشان إمادان بريه روح حيس من جرين أيقوب أردى إيمان جرو حفيسه هري جرينو براس كي جرين جرينو بريهان انتهي جلوي بريهان ماشي جلوي وحي أخر سومين واجر طاو وحوي أنك ورقة من ملة يسيسيد بركة حطاي وحول بأجيهين عليو وشغل أنك مرينين هذا جمع عن هذا واسكت غانا أنت أصلا كعبها وحقك هذا ما صدق ليك.